ديال الصغار صافي كتعمل حاجه نتاو ديال الدنيا مامل كغوبل كبنادر اي شيغي ان صدخ روح اي كو غيريودين تيرك لنا اي كو دعوامين كدي مركي قرح اسميدامنا ومانتي كدعي اغاغار كتالد سيدكا اي مغالد مقدشو سيدو ورباهين تو شيغا فاين كمامل كغوبل كاسي ان الله وين اي لي راجعون رنتي مانتا ابارو سغالكي يو دقيقدو سوخنمو هلكان انو جوغنا اه جكبونتيغا لغا الىاليا jagboontigan kale ee sayidka oo udub dhaxaad u ah ee jagboontiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhajiyay oo ku qarxay iyadoo ay halkaan ay joogeen ee gawaari kale oo fara badan xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala dubanay shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda ee runtii waxa ka dhashay qasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira inta dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdeg ah helaan tirada inta dhimatay hadda la hayo waa ilaa 3 qofood inta dhaawacantayna waa ilaa 6 qofood dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobahii caafimaadka goobtana hadda sidaan u joogno shaqooyin ayaa ka socota waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan shacabka inay beegsadaan shacabka waxa hadda meeshan ku beegsanayeen waa waxa ahaayeen dad shacab ah runtii waxaan u leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadeeyeenin ruux shacab iyo qof kale intaba marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha amaanka si loogu hortago ee kooxahan argagixisada ee baneystay caadeystay inay shacabka dhibaateysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiyaan qof kasta oo Soomaali ah waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo هذا ما ستي غاريغا غاريغا رنتي غاريغا الاي حدا قفكه لها لما عدينن بارتان ايا سوده سببها لامها امانكا اي وحقيجيين ان واخ لوو سو دجينا waxay tahay runtii waa u jeedaan goobta wax ka dhacay dhulki waxba moosan gaarin gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxa caada ah in markii uu qarxo dhulki wax gaaro saameyntiisuna intaan uu ka sii balaarto marka saameyntu uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen laamaha amaanka waxay xaqiijeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray balse waa aha gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhajiyay aad ayuu maasantay maya maya majr adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida